لا بعد جوبي المهير حداي ودوين كعبها مجلة تكتيكة سأن لغلا بحسن مجلة تكتيكة المهير بولس كأو بارتان قتل درسمي أي مركبة عنتا كلجي مقالة أي دوتي كاميرا أمنية أي هوسبيتال كسودان شيخ حسن يبري يحقها شعب كوحنا بارتان در لجسمي حافظها مملكة مجلة تكتيكة انتا كدب وحا حريت الدوضة في النمو لغو بوليستي انك عانتا لغو لغو قفتي المها يرحدي بوليسكا ايانا كو قبتي كوري كويا لغ حافدة كوي تبناد امام لكا مغالا ذا چكچيغا عيدن كو كاشان يا شعبكا حافدة كوي تبناد ايا كو بوليستي انك عانتا كو لغاني مغعي قوا لابحدق لإساق حسين نور اهد ميكورتاك حافدة كوي تبناد هدان كوار بحيا قابكا نصو قواني قفتان المها حدي وحاوي بوليسكو كاليجي وحب مقابان كارو bulshada hadayna garab taagneen oo bulshada aan muhaawiyan booliska uusan wacyi gelinin booliska waxa weeye waa ilaalada muuqata diris buu xiran yahay waxba ma qaban karo laakiin booliska wuxuu wax ku qaban karaa haduu shacabka wacyi geliyo oo shacabka waxa weeyaan magarnaysa ay la adeejiyo yaa waxa weeyaan booliska wax qaban karaa markaan xaaladan maqalnay waxaan sameeyay shirar baan qabanay oo waxa weeyaan bulshada aan ku wacyi gelinayno marka bulshada waxa jira qaybo nala shaqeeya sida gudisoonada bloggyada qaybaha ayaa nala shaqeeya iyo shacabka kale intiisa kale marka waxa weeyaan shalay magribkii waxa ii yimid gabdha dumar ah oo saddex ah waxay igu yiraahdeen waxaan aragnay gabadh aanan ilmo iyo wax uur aanan ku ogeyn yaan ilmo ku aragnay xaaladda magaalada ka jirta waa la soconay waxaan eegnay CC camerada waxa weeyaan referralka waxa weeyaan duubtay qofta ilmaha la baxsatay laafiyada markaan aragnina ee qof jaarkaaga ah oo waxa weeyaan socodka marka fiidiyow laga tuso ayadoo socoto waad garan kartaa saaban u garanay marka waxaan dooneynaa adinka ka boolisahan inaad waxa weeyaan aad wax ka qabatiin arrinka waan raacnay annaga oo waxa weeyaan gabdhaha raacnay markaan tagnay xaafadda ee gabadha xaafadeeda aan tag aragnay yaan gabadha u tagay waxaan ku yiri walaal waa lagu soo dacweeyay dacwad baa laga keenay marka waxay ugu tiri maaniga haa adiga soo ikraan mustafa ma tihid baan ku yiri marka haabay ugu tiri waxay tiri anuu umul baanahay walaal umul aad ahaatidi in yar oo wareysi baan kula yeelinaynaa marka xaalad ilmahan aad dhashay ilmahan aad umusha ku tahay qusaysaa jirtaan ku niri sidii baynagu soo raacday qabaleegan keenay qabaleega markaan keenay kulley qofka dumarka ee ilmo dhalay ee umusha ku jirta waxaa garan kara dumarka unbaa garan kara dumarka weliba qofka hore usoo dhalay unbaa garan kara qof dumar oo waxa weeye shacabka nala shaqeeya ka mid ayaan u dirnay baad baan ku niri gabadha inay ilmaha maxaawiyaan ay umusha ku jirta iyo in magarnaysa ay waxan ay magarnaysa sheegaysa ay been yihiin noo xaqiiji baan ku nira annagu sharciga nama faraye inaan macnaha xaqiijino dhakhtarna ma nihin boolis baan nahay ajaanib weeye oo waxaweeyaan rag baan nahay annaga sharciga nama fasaxaye noo tijaabi baan ku nira oo eeg waayo eegtay gabadhii waxaweye markay meel kasta ka eegtay ilaa qof dumar weeye oo iyadu waxaweeyaan ajaanibka ma aha yaa waxaweeyaan yay noo soo baxday waxay tiri qofta caanaha ku yaala naaskeeda waa caano horo oo waxa weeyaan ma aha wax umal lagu yahay maahan gudaha markaan ka eegnayna wax dhiig ma lahan marka xaaladu waa sidaa marka kadib waxaan keennay halka nagala xukumay oo ah booliska maamulka magaalada jigjiga haabanaha ayaan keennay kadib gabadha u xirneedee marka hore gabadhan ilmaha laga qaaday iyo gabadhan kale ee ma garanaysa ilmaha dhashay iyo gabadhan u keentay ayaa xirneed gabadhii baa ma garanaysa ayaan tusnay waxay tiri waa laftirkeeda ayadoo na soo gaarin baan sawirka tusnay aan ka qaadnay gabadhan ilmaha xaday waxay tiri waa laftirkeeda gaarigii ma garanaysaa waan kala dambaynay gaarigii naga dambeeyey baa qabaleega soo galay ayadii baan soo istaajinay qofta ilmaha xaday gabadha dumaashida walaalkaa uu qaba aad u keentay ma gabadhan baa maan ku niri waa laftirkeeday tiri waan soo celinay gabadhii kale ee ilmaha dhashay oo haabanaha joogta ayaan ma garanaysaa yaa la soo qaaday halkii rugta booliska ee xaafad kowitonaad ayaan keennay markaan saa u keennay yaan ku niri balgara ilmaha saad ilmaha wejigii looga qaaday gabadha waxa weyn way dhacday kolley waa waalid wax dhalay ilmihiisa ay ka maqan yihiinna
مركو المهيس أركو كل إسكدة عقفك على إسكدة عقفك كلا إلا تاعن بدرين كيس بدل مي النجا مش تاعن درين كنا جايا بدل مي سيدي بان وحوي كوسو قد بني إفتو يوسف وأهوي ذا الشيء المهير أيا كور بحسي سيدا لو بحدي المهير قبل دي عفدة بيت مدي مركا عفدة تمادي إن ده هايت باوي مدي هب آيات دي إثيوبيا ما مريكان كإمادي بيتري عفدة دي مركا كتمادي halkeebaru tagayna halkeeban tagayna baan ku yiri referral bay tiri referral halkaba en meshi askarta umba halka igu taagno adigu halka fadhi walaashi halka fadhi waa wada lumaynaaye dhaqtarkan ma garanayee en halka fadhi bay tiri ima fadhiin sidii geedun baan taagnaado iyadan meel ka baxday ma garanayee ilma qaade qaybtii kale umba ka baxday baa lagu yiri aanu meesha kale meeshii iyalkii la baadinayaanu inay ii tagtay waan arkay iyadan xaggaagii umba ka baxaysa baa lagu yiri dee sidan umbaan arkay sidaa umba iga qaadatay ka arartay ilmahaygii igraan musdaf oo ah qoftii lagu soo eediyey inay xaddi ilmaha aya sharaxaysa waxa ku kulifay in ay xaddo ilmo yar ay aysan dhalin waa ninka ilmahan dhalay reerka ilmaha iyo gabadh aaliye leeydaado halkan ku jirta lacag dhowr boqol ah bay iga cuneen marka gabadh baa tiriwo ninka waxba kama qaadi karo ilmihiisa waa inaynu aan ka qaadno marka lacagta awgeed baa ilmaha abaka u qaaday lacagta awgeed baan u qaatay madaxa baarista booliska maamulka magaalada Jigjiga gaashaanle sare Ciwal Xaaji ayaa noogu warbixiyey sida ay wax u dhaceen shambiri markan kale ayaa joogay karamarda isbitaalka karamarda ma referralka ayaan warqad qornay si ay nooga caawiyaan sisi kaamerooyinka isbitaalka ku xidhan inay naga caawiyaan baan ugu qornay warqad ofishaala oo ku taariikhaysnayd 3 bishii 2019 warqadii baana maxaa la yiraahday iyo nagu siiyeen fiidiyogii oo 4 kaameradood ah kaamerada banaanka laba kaamiradood oo dhexda iyo tii u dambeysay ka sii baxaysay adugu sawirkeedii intaa lasoo bandhiginayn midiyaha gelin ka hor anagu waxa weeyaan kelayada waan gelinay marka ilaahayay gelin waan ugu guulayay alxamdulilaah ilmihiina waxa weeyaan hooyadii baa maxaa la yidhaahayaan insha allah ku wareejin doonaa wixii baadhisa ee intaa ka badan iyo sababta loo qaatay iyo waxaasna waan ku jiray qofka masaakiinnima lagu dhacay oo masaakiinnima lagu siray marka baaqa waxa weeyaan aan u dirayay bulshada waa inay bulshadu maxaa lahay dareen lahaato dareen inay lahaato weyaan qofka eega ilmahaaga keen oo halkaasii jooglaydi waa dareen dar ugu yaraan wuxuu ahaa inuuna kalb dhin oo ay xitaa haday miskiinnima hayso inay daba socoto un baahayd ilaa xitaa oo ay bildhaan dhowrato laakiin maynan dhicin meeshii way iska taagnayd gidaarkee marka waxa weeyaan qofka bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay ubadkoodana la joogaan maxaa la yidhaahday dareen ma yeeshaan dareen si kastaba ama tugaato ama maxaa la yidhaahay ganacsi ahaado ama wax kasta ahaato inay dareen yeelato kula dardaarmayo magaalada caasimad weyn weyn oo aada u dad badan caasimadna wax kasta uu ka dhacay marka magaalada caasimada haddee gaadiidkeedu inuu tuleeyay oo aragtay dadkuna uu ku soo badanaya marka waxa weeyaan taa waxa weeyaan hadda ka hor waan u sheegnay oo bulshada waan u sheegnay in ay maxaa la yidhaahday ganacsatada iyo dadka kaleba inay maxaa la yidhaahday dareen lahaadaan oo ay hantidooda ilaashadaan oo akoonadooda ay ilaashadaan oo tuugo waxaa sixitaa jirta akoonada xadda oo dadka la soo hoosha waxyaaba badan baa jira marka caasimadu yihiin tiknoolojiyadiina way sii maxaa la yidhaahday way sii kordhaysaa marka bulshada waxaan u sheegaynaa in ay horta kow lafahooda iyagu is ilaaliyaan ilaahay baa wax ilaaliya booliskuna meel walba ma taagna marka waxa weeyaan qofka maxaa qofkuna isagoo qool iyo burwata kuusoo geli maayo uu ku sir oo qof waysan ku inoon hayo hawaala sirum wax kaga qaadan iyo tuugo marka inay bulshadu isla joogto unbaan maxaa la yidhaahay farin u direen waan maqlay waan ka murugooday waan rafaadnay wallaahi aad baa loo raraadiyey shacab ilaa askar cid u kala hadhay ma jirto hooyo ilmo laga xaday dareenkeeda waad garanaysaan oo ilmaheedii xudunteedii la qaatay oon xataa god ku hubsanin oo la qaatay oo qofkii qaatayna uu sii muuqdo wallaahi dareenkeeda ilaaha macbuudan baa og
مركي لها.